shirkani oo heer caalami ah isla markaana ay ka soo qayb galeen shan kun oo wufood ka kala socotay qaaradaha Afrika, America, Europe ayaa lagu qabtay CTICC ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka tamarta qaarada Afrika. The water energy food nexus. Those three you cannot separate them if you are going to talk about economic development. Because really, you need water many times for food production. This is really important because in addition to generating an additional 10,000 megawatts of power, what we're really looking to do is improve distribution, improve efficiency, because that can also go a very long way in providing reliable, affordable power on the continent. Shirkani oo ciwaan looga dhigay Africa Utility Week ayaa wadamada Afrikaanka ah ee ka soo qayb galay isla markaana sida weyn diiradda loogu saaray waxaa ka mid ahaa wadamada Uganda, Namibia, Senegal, Ghana, Malawi, Tanzania, Zambia iyo South Africa oo marti gelisay. Mas'uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa gabi ahaantood waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in muhiimadda la siiyo wadamada ku howlan wax soo saarka tamarta iyo biyaha qaarada Afrika. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qalabka dayactirka korontada, qalabka lagu sifeeyo biyaha, mishiinno iyo guud ahaanba agabka la xiriira wax soo saarka biyaha iyo korontada. Kulankani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. حسن كافي محمد شري تلفزيون كعالمي هون كيبل مجلة كيب تاون.